kulan wacan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda aan ku eegayo xilka qaadista taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka oo siyaabo kala duwan looga kala qorsheynaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo saameynta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka uu ku yeeshay khilaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo sababta wasiirka amniga cabdulaahi maxamed nuur uu hay-adda nabad sugidda uga mamnuucay garoonka aadan cadde balse marka hore intaynan u gudagelin barnaamijkeenna oo fidsan fadlan ka midno qo saaxiibada ku xiran bartayda facebook iyo youtube lana wadaag saaxiibada mahadsanid ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa ka fekeraya in uu xilka ka qaado taliyaha kumeelgaarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niisa yaasiin cabdulaahi farey siday ii sheegeen ila xog ogaal ah uu ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaare rooble halka madaxweyne farmaajo isna uu qorsheynaya in cabdiraxmaan dheere uu u magacaabo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ah saaxiibkii aad ugu dhow kana mid a xildhibaanadii muddoxilowdkoodii dhammaaday ra-iisul wasaare rooble ayaa la filayaa in xilka qaadista yaasiin farey uu horgeeyo golaha wasiirada uu awood u leh xilka qaadistiisa yaasiin farey waxaa la tilmaamaa in uu yahay gacanta midig ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo ra-iisul wasaaruhu tuunsan yahay in uu caqabad ku noqon karo hufnaanta doorashada khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa salka ku haya kursiga xildhibaanimo ee agaasimaha kumeelgaarka niisa yaasiin farey kadib markii dhuusamareeb loogu doortay yaasiin farey si aan waafaqsanayn habraaca kuraasta baarlamanka cabashana ay ka gudbiyeen beesha kursigan ku suntan guddiga xallinta khilaafaadka ayaa ansixiyey kursiga ra-iisul wasaare rooble oo jawaab ka bixiyey ayaana xilalkii ka qaaday guddiga xallinta khilaafaadka oo sida muuqata iyagu yaasiin u sharciyeynayay doorashadiisa taas oo khilaafka ra-iisul wasaare rooble iyo madaxweyne farmaajo mar kale kicisay sida muuqata ra-iisul wasaare rooble iyo wasiirkiisa amniga cabdulaahi maxamed nuur ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu cadaadinayo yaasiin farey kahor inta aan si toosa xilka looga qaadin dhowaan wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta cabdulaahi maxamed nuur ayaa amray yaasiin farey in uu warbixin dhammaystiran ka keeno sababta iyo halka uu ku xiran yahay mukhtaar ruubow oo madaxweyne farmaajo uu siyaasadeeyey xariggiisa hase ahaatee yaasiin farey ayaa kaga soo jawaabay waraaqda ka soo baxday wasiirka amniga waqtigii loogu talagalay mar kale wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta cabdulaahi maxamed nuur ayaa shalay yaasiin farey ku amray in uu dhammaan ciidamada niisa ka saaro garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho isaga oo faray in ammaanka garoonka uu si buuxda ugu gacangeliyo ciidanka booliska soomaaliyeed waraaqda ka soo baxday wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee lagu mamnuucay hay-adda niisa garoonka aadan cadde ayaa lagu micneeyey laba qodob oo kale ah kow kalsooni la-aanta lagu qaba niisa maadaama shantii sano ee lasoo dhaafay ay siyaasadda ku milantay laba cadaadis lagu saarayo yaasiin farey si uu u sameeyo amardiido kadibna xilka looga qaado kadib baaris madax bannaan oo aan sameeyey ila ku dhowdhow niisa ayaan ka helay xugta ah in ilaalada wasiirka amniga cabdulaahi maxamed nuur oo soo dhoweynayay madaxweynaha koonfur galbeed oo xilliga ka degay garoonka aadan cadde iyo ilaalo la socotay cabdiraxmaan dheere oo garoonka qaybta VIP-da la galay ay isku dhaceen ciidamada uu watay cabdiraxmaan dheere waxa ay ka tirsan yihiin niisa gaar ahaan kuwa loo yaqaano waran cabdiraxmaan dheere waxa uu ka mid yahay xildhibaanada muddoxilowdkoodii dhammaaday laakiin waa nin awood badan saaxiibna la ah madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin waana ninka loo saadaalinayo in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu madaxweyne farmaajo u magacaabayo taas ayaana ka dambaysay in wasiirku waraaq uu soo saaro kadib markii ilaaladiisa uu ku sugnayd qaybta VIP-da ay ku amreen kuwa cabdiraxmaan dheere in ay bannaanka uga baxaan wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta cabdulaahi maxamed nuur ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in go'aankan la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka aadan cadde ciidamada niisa oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacanqaad iyo handadaad joogto ah oo leh caddaymo buuxa yaasiin farey waxa uu hormuud u yahay khilaafka haatan dib uga soo dhex cusboonaaday ra-iisul wasaare rooble iyo madaxweyne farmaajo kadib markii uu muran xooggan hareeyey kursiga tirsigiisu yahay hoob 67 kaas oo sida la sheegay uu yaasiin farey ku soo baxay bishii Noofeembar ee sanadkii tegey taliyaha kumeelgaarka hay-adda niisa yaasiin farey ayaana galaaftay 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xallinta khilaafaadka kadib markii si aan sax ahayn ay u maareeyeen cabashadii laga keenay kursigaasi ra-iisul wasaare rooble ayaana 18-kii bishii Diseembar ee sanadkii tagtay shaqada ka eryey
xubnahaasi taas oo farmaaj uu ka carooday sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube golaha wasiirada ayaa taageeray dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda si ay noogu dhacdo buu yiri doorasho nabdoon oo xasiloon wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta ayaa yiri dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda caasimadda ayaa iyana la taageeray oo loo aayiday iyadoo loogu talagalay dhammaan 17 degmo in si degdeg ah looga hawlgalo si ay noogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon Yaasiin Fari oo hore u ahaa taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka gobolka Banaadir ayuu madaxweyne Farmaajo bishii September u magacaabay in uu noqdo kusimaha hay'adda nabad sugidda maalmo kadib xilka qaadistii ra'iisul wasaaruhu ku sameeyay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Haaji Daahir haddii roob la uu meesha ka saaray Yaasiin Fari waxa uu noqonayaa ninkii saddexaad ee ku dhow madaxweyne Farmaajo ee uu meesha ka saaro marka laga soo tago Fahad Yaasiin iyo Cabdullaahi Aadan kulan oo soo noqday madaxii shaqada iyo shaqaalaha ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadeen ku eegaynay loolanka ay ugu jiraan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble magacaabida taliyaha cusub wixii ku soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe fadlan la wadaag saaxiibada mahadsanid